ciidan mada militariga ah ee Soomaaliland iyo kuwa Itoobiya ayaa sameyn doona dhoolatus military iyadoo ay Itoobiya gacan ka geysaneyso dhismaha ciidan muxuugan oo ay Soomaaliland yeelato hadaba halkee ayuu dhoolatuskani ka dhici doona maxay si uga dan leeyihiin Soomaaliland iyo Itoobiya warbixinteenna ayaynu ku falqayneyna tan iyo intii ay safgaradka wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya waxa ku bacayay cilaaqaadka ay yeelanayaan iyadoo oo heshiiskaasi madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abi Axmed uu ka dambeeyay mid ay labada tali ee ciidan kala saxeexdeen kaasi oo kor u qaadayay iskaashiga dhinaca militariga ee Itoobiya iyo Soomaaliland ay yeelanayaan dawladda Itoobiya ayaa fulisay heshiiskani dhexmaray Soomaaliland ee dhinaca militariga iyadoo soo saartay kumanaan iyo kumanaan ka tirsan ciidamada militariga ah ee Soomaaliland haatana gacanta ku haysa ciidamo tiro badan oo qaybo kala duwan kala qaabilsan waxana ciidamadaasi ka mid ah sida ay la wareediyada military iyo xuquuqaha helaysa ay sheegayaan ciidamada cirka iyo kuwa military ah ee Soomaaliland ciidamada tan ayaa si tayaysan tababar loo siinayaa sida oo kalena lagu qalabaynayaa sanad kala duwan taasi oo ay Itoobiya kafaala qaadatay dhammaanba inay qorshahaasi fuliso Soomaaliya ayaa dhawaan la gashay Masar heshiis dhinaca military ah oo iskaashiya halka ay Soomaaliland hore ula gashay Itoobiya heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah labadan heshiis ayaa haatan shaqeynaya iyadoo ay Masar ku soo daabulayso ciidan iyo sanad magaalada Muqdisho halka ay dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland qorsheynayaan inay sameeyaan dhoolatus military oo ay ka wada qayb qaadanayaan labadooda ciidan dhoolatuskan military ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inuu ka dhici doono Togwa Jaale oo ah xuduudka Soomaaliland iyo Itoobiya waxana ka qayb qaadan doona guutooyin iyo cutubyo ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya iyo guutooyin kale oo ka tirsan ciidamada militariga ah ee Soomaaliland iyo sanadooda military dhoolatuskan ayaa labada dhinac ay uga dan leeyihiin digniin iyo dardaaran ay u dirayaan Soomaaliya iyo Masar oo haatan isu diyaarinaya sidii ay isaga caabin lahaayeen dawladda Itoobiya iyagoo ka hor imanaya heshiiska isafgarada ee Soomaaliland iyo Itoobiya dhawaan u bedeli doonaan inuu rasmi noqdo dhaqdhaqaaqyada geeska ayaana waxa ay u muuqanayaan kuwa la sii geliya cagaha xiisado cusub wadamada qaarkood ayaa ka faa'iidaya xiisada tan sida ay xeeldheerayaasha siyaasadda falaqaya saadaalinayaan waxana dalalkaasi ugu horeysa Soomaaliland oo helaysa aqoonsi caalami ah balse fariintan military ee ay Soomaaliland iyo Itoobiya oo wada jira u dirayaan Soomaaliya iyo Masar ayaa bedeli doona qorshaha ay haatan ku xawlan yihiin.